السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعيد السلام لمن أصحاب تقاليها ساتهين مفيعانتهين من نبتقبتين. إذا الله وعيدي رجينا يا لمانتين لمانتين أصحاب تنقو عصبه سور دواده أصحاب تنهور أذين كان سور دواده. ويلكم ويلكم كو سور دواده ما موانا يا أصحاب تقاليها ويلكم. غير الله إذن سيو مركز طون إذن إماد وحان جعل الله إنا إذن كان وح وناكسن وح إنور رون لما انتين. غير الله إذن سيو ولا لها كومان كفرديو مرول بصوغلو صور دكتو كسو هذا الأرنكاس إيدو إيا الله إذن أقبل الدعاء داس دمانتين دمانتين. غير الله إذن سيو أمور تقير الله كديغو صاحبي له أمور تقير الله كديغو مدام channel كوية channel وانو channel دبيب سودة دوادة أذين كنا غير الله إذن سيها ما انتو حربا أنا وحير إن شاء الله إذن كلا هدلو قسايو وحقبت كأنيق آن إذن وضو إيا channel كأي هو ليسا أما وح صوص عضو أما وح آن هوري قصور ديجي هدو إلهي رادو. غير الله إذن سيها ارتمر كأيدا لشاكي سناي وحا إذن كو إمادا إنا إسلجوغنو إسنقانو وحنا آن إسكو شيغينو إذن الله وحتر نوله مركا وانو مركا مقاشي تورتو ووح أذيقا كو خاصة وقف وحا أو خاصة مركا أنا واجع الله هاي دمانتين إنا إذيلا شقيه إلا أن إسوذا نقانا عمل أون وليين إس نقانا عمل قفكا جعشا لوانيا قفكا تكن حيسي ذا لوانيا قفكا آد هدو إلهي كرا لنقضو وحقبت كيسي آد ربطو عمو وح وناكسن إنو هلو آد ربطو أيا هرتا لوانيا ودوكتهين. ومداس صوماليا دو دو سو كيمت مدان كعودر دارت لكن رقا إني نسيقاس إي سو رادنين تاسونا ويو أنقونين رقا ما أهي قف هوايان عن هاي داد كونا موضا أها داد ودا دقن قف كو حشمين عيو وحقبت كيسا كو حشمين عيو موضا أها رقا وحكو جر عيال فوضو وحكو جر دلن يرو وحكو جر دادان هذا الله وناكسن كو هلينين أما بقانا دنك لهين أرماع ميشان آنو إيماني مركو وايد السلامة خير بدني فرحة إلهي ذيك رجينا وكو حما ينا رقي ودن سخوة لقبتو مد حاسي مدان حاسي هيني مد دن لأ وما أرغتي حنونسن أما أرين كلا كودبان يمدان بكودبانين يمدسك فوضو السعودو مركا أنو كل جنال كامركا إيماني اسمه دهينين ولا لها انتي مركز لغيسة تبو بقول كيبا ساقاشان ايو وحل جيرو وكسور رادينين اسمه دهينين وحاس دهي مادام وانو ايتاي وح انتل لغيسة وحل غلا بحو والوصور رادينا ايو ارماز اسمه دهينين لكن هاد دوحي نقطي دوغد سواقبتين اي كدعضو دوغما موانا سواقبتا نمبركيذي عاوي واكا نمبركا لايقه هلو ونمبركا چنالكا سود دواده إلى فريست تشانل كان غير الله إذا سيو كلي هوله يا بدن وحنج على الله إنن مرول بصوغلو أون برنامج شدي إذين دادي هي ستوصة أون أرين كان كهلون أرين كان كهلون أرين كان كهلون أنا قصدي قاس إن لا وعب الله يباهنن إله كرجين إن هرت وقت قاس وقت إله إنه بركيو حوج أنا سارة يا إنن إذين إما ذهدو إله يرادو سؤاله هو بدينهين وحاكم ذا محله أركوايي waxaa kamida natus cuntada iyo karinaysid ama isku dardaraysid natus dawooyinka qaar oo hortaada yaalo oo leedahay waa kana ama xagga dambe noo akhrinaysid xagee laga helaa ma ku imaan karnaa inteed adduunka ka joogtaa magacaaga saddexan waa maxay su'aalo badanaa dadka ka buuxo laakiin muhiimadda uu waxay ahayd inaan aniga idinku adeego sidaan hadda u adeego marka khayr badan allah siiyo taas waxaa soo raafsan ama soo raacsan dad aan si gooni ula shaqeeyo ama ula sheekeysto ama arrimahooda su'aalahooda meel u private igu weydiiyo marka gabadhii micnaha fahanto ogaato arrinkaas waa shaqo meelaha loo maro sida bookingka loo sameysto ama ballanta loo dhigto waxyaabaha ku baxo oo qarasha meelay soo mari lahayd gabadhii fahanto waana gabar un yaa wiil ma aha waa gabar un marka arrimahaas oo maareeyay kalaan ka shaqeeya gabadhii fahantana way ehshaa gabadhii kalane barnaamijka caafimaadka inay ku xirnaataan raba ee channel ka fadhido
ama barnaamijkay danaynayso bulshada ah iyo meelaha laga helo ama channelka ama gruubyada aan casuumaadda ku tago ama aanba member ka ahay oon walaalaha la fadhiyo ama aan u diyaariyay walaalaha soomaaliyeed. Marka in lays fahmaa roon, mararka qaar waxaa dhacdo inay abaayo isoo xiriirido tiraahdo ballanaan rabaa, ballantii aan u dhigo, lacagtii isoo dirto, hadhowna nin uu soo qaato rasiidkii uu yiraahdo walaale si kaloon kugu hela waan waayey abaayadaas anigaa dalbaday oo dhahay magacaaga waxaaga iigu dir lacagta, haddana anaa u baahan arrimihii macluumaadkii, fadlan i caawi si kaloon kugu hela waan waayey. Arrinkaas xoogaa way igu adkaatay, waana arrin very embarrassing. Qofkiina waa xaq u leeyahay maadaama uu booking sameystay in la caawiyo. Qoraal igula hadal, cod ii soo duub, caadi ii la hadal, wax un quseeyo dabiibkii. Marka waa ka xumahay saas aawadeeda, wiilashii heerkaas haday gaareen waa inay barnaamijyadoodii hadduu ilaahay ka raali noqdo aanay si soo daba dhigaa. Kow, wiilasha kale maxay sameynayaan? Dhaqtaray u tageen? Su-aal maaragta aynuan fiicnayn ama jawaab aan fiicnayn aan dhahay aa la soo siiyey. Wiilkii magaca dhan uba soo bedeshaybo, gruubyadii uu soo raadiyey, gabdhihii uu soo dhex fariistay maadaama uu dhaqtarkii ku wareeray, cuntooyinkiina kala aqoonin, cilladihiina badan yihiin. Wiilkii gabaruba isku bedelo automatically, meelaha aan fadhinay ee asxaabta fadhideen uu soo dhex galay ama gabdhaha ay fadhiyeen. Waa ka xumahay, taasna waa cillad kale oo very embarrassing ama aan ka qajilay oo ay qasab tahay sida gabdhaha loogu adeegayo wiilashan in loogu adeego. Taasna 2001 raggaha ka raali ahaadaan. arrimaha kale waxa waaye inay wiilal badan igu eedeeyeen, gabdhahaadu naxariisataa, gabdhaha wax badan u sheegtay, muddaan muudka fadhinay, nambarkayga waxaan kusoo qaatay bilaa magac, kabacdina muddaan dhageysanaynay faa'iidadooda ama channelka ayaga leed u soo adeegtaa. Taasna waa ka xumahay, raalli ahaada sida gabdhaha in loo keergareey tahay, wiilasha waa in loo keergareey ayagana hadduu ilaah yiraahdo, waayo safarka waa lagu wada jiraa. Wiilkii wax raadisa iyo gabadhii wax raadisa, hadday shaqo tahay, hadday owlaad tahay, hadday nolol tahay, dadku waa wada safar. Adduunkan safaraa laga yaa, ilaa aakhira waa la sii socdaa. Marka insha allahu khayr, taasna ka raalli ahaada maadaamaan maamo idiin wada ahay oon idiin wada adeego. Raalli ahaada 2001 raalli ahaada. Well, maamadiina koowaad maihi laakiin maamo soomaaliyeed idiin adeegtaanahay. Soo dhawaada waxaan dareemay wiilal badan inay kululaadeen, maskaxda ka shaqaysiiyeen, anigana hadda igu tilmaamayaan arrimaha waana kale ee xataa iyo gabdhaha siday wax ka yihiin maamay kuu sheegi karo. Okay, markaan soo galayay YouTube ama aan baraha bulshada inaan ka adeega bilaabay, runtii horta dumaraan u adeegaayay, ilaa haddana badi dumaraan u adeegaa, anigana inaan u adeego dumar bisaan rabaa raalli ahaada. Laakiin waxaa soo gashay baahi rageed, wixii ragga u roon, dhirta ragga u roon, nafaqada ragga u roon, maaragtay waxyaabaha u tilmaami karo wixii ayaga ay heer ku gaari karaan, say u qaadan lahaayeen madawaa mac cuntaa amin, raggana in lala adeego way soo baxday. Waayo dumarka qaar oo aniga ii imaanayo oon la shaqaynayo, raggoodii usoo shaqo tageen, iyada keligeed maha uun kaniinkii fiican inay qaadatay, fitamiinkii fiican iyo dhirtii fiican iyo cuntadii fiican inay iyada lee qaadato ani iguma imaato. Sometimes waxay iigu timaadaa inay sawjkeeda caawiso. Marka gabadhii ninkeeda caawinaysa, of course book inay samaysataa way ii timaadaa, teeda iyo tii odag iyo tii owlaadii kulli way isku wada wadataa, sax. Laakiin ninkii sidiisii oo socdo oo nin madax banaane aniga ma aqbali karo, horena waa uga cudurdaartay. Khayr allah idi siiyo, rag badan oo akhyaara meesha fadhiyaan maanta usoo jeesta dhiigagooda inay wax ka bartaan caafimaadkooda, hormoonka ragga, hadduu ilaahay ka raali noqdo ciladaha qabsada ragga see looga badbaadaa, maxaa fiican. Marka hadda aadi 2019 way soo kululaatay xagga ragga iiga imaaneysay, mana ka xumi insha allah, haye waa maqlay, waana isi soo xil saaraya ama waa issoo xilqaamaya, maa la dhahaa, waa issoo xilqaamaya. Wixii way badan yihiin waa run, haddii la yiraahdo nafaqo way badan tahay, wax meel laga dhammaanayana maaha. Aada waxaan u jeclahay gabdhaha raggooda maanta u dadaalayo, hadal macaan ku dhahaayo, u dhimrinaayo, nafaqo siisanaayo, maasha allah. Asigii dhahaayo walaalow arrinkan ila akhri, ila raadi, ila baadi doon, research ila samee, bal arag adna waa kuu roon yahay, ana waa ii roon yahay, bal maamadaasaa sheegtee, bal annagana aan raadsano wixii. Waayo isku duubni unbaa uun reer lagu dhaqi karaa, sax, arrin lagu daadihin karaa. Isku duubniya ilaahay ma aragtay amuurteena noogu sahli karaa insha allah.
hase yeeshee walaalaha arrinka ha la kala saaro. Aniga mar walba waxaa ididhahaa jadwal dejiso, isku soo jeeso. Meeshaan markaan soo galo waxaan jeclahay inaad dhegaysataan, buug iyo qalin qaadataan, insha allah jadwal dejisataan, wixii idiin roon oo idin anfaco oo meesha yaalana aa qaadataan. Ana horta taasaan u imid, ilaa haddana tiyaan wadaa. Taasaana jeclahay inaan la qasqasin. Mararka qaar saan oo kale markaan barnaamij usoo dhigo, wax yar ka bacdi telefoonka dhan isla gariira, inta aragta badi way soo wada wactame, maamu waanoy, maamu waanoy, maamu waanoy. Marka haddaan dhaho qof walboo soomaaliyeedan u jawaabaani, hadda anigii howlgab igu dhacaa, janalkaan u adeegi karin, dadkaan la shaqeeyan u adeegi karin, arrimaha qoyskaanan hagaaji karin. Oo maaragtay waa laygu xiriira, waad ogtihiin anigu qof keligeeda ma ay, alxamdulilah qoysa igu xiriiro. Marka fadlan adinkan ixtiraama, wixii haddaad u baahan tahay oon weliba ku aqbali karo uunan buuxsamin, tartiib usoo dalbo, bookingkaaga samayso, si qaasaan kuula shaqeynaa. Haddaadan awoodi karina, systemkaana nalii diyaariyay oo free kuu ah oo bilaash kuu ah, meeshaada fadhi, fadlan naftaada unaxariiso, buug iyo qalin soo qaado, hadba halka laga hadlaayo haddaa wax ka fahantay waaye, markaas ku dhaqan wax leh kala dhexbax. Hadday tahay waanooyinka idiin soo socda ama aan hore idiinku sheegay, hadalka dhegeyso, waa uun dhegeysi. Dadka qaar waxay rabaan waxay arkaan video ah, kaasoo hadduu wax tiraa Soomaaliya oo dhan soo wada dhigto, hor fadhido, inta waa dhegeysi. Nambarada dabiibka ama nambarka shaqada waa kaasa, qofkii daneynayo magacaaga ii sheeg, meeshaa joogta ii sheeg, bukinaan rabaa idhe. Haddaan ku dhaho maamul raalli wuu buuxaa, qof kale ma qaadanayo, waxba ha ii arkin aniga sida dhakhtarkii uu give up kugu sameeyey, iyo maarata meel kastoon tago isu soo xirxirta, iyo ha xanaaqin. Dadka qaar saasay dhahaan, intaa kugu filan oon soo dhigay nafaqo, fadla tan le raadi, qoro raadi, insha allah qaado. Gruubyada asxaabta qaaliga waa gruubyo aada u fara badan, rag ma joogaan, waa dumar bas, rag ma loo ogolo, waa dumar bas. Way fariistaan, gabdhaha way sheekaystaan, waxyaabaha janalka yaale ka sheekaystaan, waxyaabaha janalada kale yaale ka sheekaystaan. Waa uun meel walaalo badan oo soomaaliyeed oo shanta qaaradood kala joogo ay fadhiyaan, waana gruubyo badan. Haddaad rabtid maamoy gruubyada walaalaha ii dirdhe, insha allahu khayr. Haddaa magacaaga ila sheer garaysid, waan kuu gudbinaa. Haddaad ila sheer garaynin, ma oginaad gruubka dagaal kasoo sameysay ama aa wax kasoo qastay, in kale kuma gudbi kari raalli ahow. khayr allah idi siiyo. Mar walba inaa ismaqashaan, inaa farxdaan, inaa wax faa'iido leh heshaan, inaa wada shaqaysataan, oo qof walba uu soo tabarceliyo oo dantiisa helo waa jeclahay. Wixii aniga xaggeyga soo jiran inaan hadduu ilaahay ka raalli noqdo degdeg idiinla soo gaaro waa jeclahay. Laakiin waa qiyaasi kartiin he hawsha ii taalo iyo wanaag aan isla jecelnaha inaan ka wada shaqeyno. khayr allah idi siiyo. Isku soo baxa, isku soo baxa, komanka soo gala. Abaaye hadday komanka soo gasho ee ii duceeya idin dhahda u duceeya, hadday abaaye wax information idin weydiiso uga jawaabo, anigu mar walba meeshii ma joogo, adinkaa joogtiin meesha ani ka maqanahay, adinkaa joogtiin anigana insha allah meeshaad ka maqantiin haddaan joogo diyaaraanahay. So 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo fasaxa haddaan helo barnaamijyada waa layla diyaariya, hadda waad ogtihiin publishka markii lasoo geliyo saanoo kale aanu usoo gudbiyaa. Marka hadduu ilaahay ka raali noqdo, xoogaan saareyna inaan barnaamijyo badan lasoo diyaariyo. Idinkuna nala fariista, subscribe sameeya, beelka taabta, insha allah dad sibooda channelka noqda. khayr allah idi siiyo. Meel walba adduunka ka joogtaan ogaada meeshaan waa meel waano, idna si qaasa hadal uma duqeyn karo, umana duqeynay, waa danti uun danti. Hadday caafimaadkaada uu ku jiro cunto nafaqo la cun, waa cuntadii cun. Hadduu ku jiro seexo, waa seexo. Hadduu ku jiro danayso, waa danayso. Marka inta runta diideyso oo dhabta diideyso, horta jidkay laba ka dhigayaan, sii fadhimayaan. Inta runta rabto oo waanada rabto oo wixii waxtar la rabtana, sabar iyo sad waxay salay noo lahaanayaan, wayna suganayaan. Anigu kulli waa dadaala sabar iyo sal noo lahaada nasugta, insha allahu khayr. Dabiibka private-ka iyo dabiibkaana waxay ku kala duwan yihiin oo badan malaha. Dabiibka private-ka waa mida su-aalihi ku private-ka ani iweydiinaysid dadka booking greysto, kanuna waa dhegeyso indigaaga la kaasho, waana ku free, waa ku bilaash, adaa lagu shaqeeyaa. Marka khayr badan iyo farxad badan ilaah idinka rajeyna, walaalo badan aan qadka soo galo, isalaamayo, noo duceynayo. Janalkaana waqti dheer fadhiyey, dana badan ee mugdi kaga jiray ama qalqalooc kaga jirayna, maanta ilaahay uu nuurka u saaray, ee faa'iideystay, ee maanta taagan maamoy
شلي وحبا ما أجين ما أنت وحبا ذا نعم فهمي أنا جانا يعني وحبا ذا لما يستو إلهي نورك إيثار إلهي نقو إلى جري أدنا واقو مع السنته أذن كانوا واقو مع السنتهين سان واقو إماتين ولا الجرو خير بدن يفرح ذا إلهي ذيك رجينا أحرمه بدن عن نوص وصعدان سبرايس واي إني لوسي بوضع على الرضاعة هدو إلهي كرها لنقدر ريد دي مركي نو نقدان ده عن اللي قاعد دونا إن شاء الله إن أطيب بدن وإسو جارين قبلها موت كفرديو قاسهان وإسو جارين إذن الله وعلى دمين دونا أرين كاسنه أدن كوني إي سبرا إي سبرا إي سبرا هل قفو إذي كوذا وين هوشاس وضعنا هاي معقولين إذي كوينا بديدينا مركي خير الله إذي ستيو إيدا حيراتو وحاي إذي كوعد سنة إني إيدا يراتو تد بدنا إيدينا أنا وناجين أمبانو أديغو يا أدن كنا إيسو دعي خير الله إذي ستيو هادو قفل بي إيدا يني هادي هي وحين قنيسا أنا ونا إنانا سيم عانين إنان مدكس كغلا أنا غني halkaasina anigu kala wad ay noqoto marka halay wanaajiyo sidii laygu duceey jiray laygu duceeyo halay sabro aan isku sabarno dhamaanteen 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 qeyr badan iyo farxad badan ilaahay idiin rajeyna saas ula socda xaal insha allah hayee kulligin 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 waxa idin leeyahay insha allah qeyr soo duceeyo oo ducada aan isku soo roonaano haduu ilaahay ka raali noqdana rabbi tala ku filan هيه وايد كثر رير دبي برير دال لما انت من وبعدونك كجوبتين عفية عافية ماد اذا الله وانو اي برنامج كدن بحد الى يرادو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.